assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badan mar kale cabdinaasir technology walaala ka cusub, subscribe saar, like, share, comment, internet firiya. Hadda ayaa soo dukanay salaata jumcada, allah naga aqbalo. Hadda waxay imaraysaa 7:26 asxaabtiida dunida idaacadee meel walba ka joogtiin, waana salaamayaa. Qofku subax u tahay, qofkee duhur u tahay, qofka heer u tahay, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Maanta application-kan ayaa ku qaadanaynaa sharaxaad yar oo muhiim ah. Qofka youtuberada ah oo bilowga sida anoo kale ah, masaakiinka ah oo isku soo tatagsanayo, wuu anfacayaa waxyaabo badan oo gudaha geli doono ayuu leeyahay. Marka YouTube jana kaxta oo kubciya, subscribe-ka ka arkaysaa, views-ka ka arkaysaa, waxaa ka arkaysaa commentary-ka ka arkaysaa, marka janaalka la ku xiri kartaa. Marka yaa ka hor dhicinaya asagana Play Store-ka, Chrome, ayuu meel walba u yaalaa. Sida tan hadaba Play Store-ka camal magaciisa li qoraysaa, hadaba magaciisa ku qortid ku bacdii wa ku soo baxayaa tubadi kliga ku siinaysaa. Anay hadda way degsan yahay, adiga qaybtaas ayaa ku dhigi doonaa, ama kala soo deg browser kala soo deg. Marka asiyaa marka dulgelaynaa wejiga hore wasaan, qaybar hoose aa qaybta u soconaysaa, qaybta midig aa u soconaysaa. Saa marka u socotid, idan waxaa leedahay gomka dhahid wuxuu kuleeyahay ku xir YouTube-ka jimikiisa, ku xir kuleeyahay si automatic ah waa ugu dhufanaysaa. Haddaa ugu dhufato wuxuu kusoo qabanaa wixii jimilada adiga kugu jireen oo kusoo qabanaa. Haddaba kasaaniga jimilkayga midka u sareeyo ayaa kilig siinaa, kilig hadda ku siiyo shaqo yaroo qabanaa. Then kabacdii sheegay hadda wejiga koowaad wuxuu dhahay inta video soo dhigay waa 201. Fiuska waxaa haysta u dhahay 300,000, subscribe-ka 3,700 iyo 4,000 iyo hal jiro, laakiin isagoo soo gaabiyey. Marka asaa marka gudugelaynaa waa kana wejigan oo keenaa fiidiyogaad oo u dambeeyey kii ku xigay, kii kale kora u soconaysaa. Midda kale wuxuu ku fiican yahay hadda sir jadaa dhahno dadka. Markaas qofka markaas socda mid kale u kareeyo waa 435, tusaale ahaan 36 37 markay noqoto meeshan waxay noqonaysaa xub jaale ah noqonaysaa. Hoosna waxaa qaybtan hoosna waxay imaanayso balaas 10 lagu daray allaha oo balaas ah, kabacdi 445 camal noqonaa. Saasuu ku fiican yahay. Tusaale ahaan kuwo kale hadda sheega inta karaadino 1-2 oo macnaha xubkan jaalaha saaran yahay. Marka kan wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay YouTube-kaada meesho maraayo iyo inta kusoo korotay iyo idan waxaas dhan oo ka saacida. Hadda kan camal 900 iyo haday wuxuu ahaay 900 uu ahaay 904 inuu noqday. Marka xubku jaalaha way may
qaybtan u hooseysa waa fiidiyowda hadda kor joogno, qaybtan kale waa commentska, qaybtan kalena waa newska waxyaabaha akhbaaraadka, qaybtan kalena waa mini qoran tahay waa aad meesha adiga ka maamulaysid, qaybtan kale oo koob qoran tahayna waxaa waaye waxaa kusoo xiri kartaa inta macnaha calquusa inta oo dhalay youtube-kaada iconada intuu dhalay iyo qaybta hoose subscribe-ka iyo fiyuuska iyo upload macnaha saasoo ku qudsaa. Kan hadaa galno newska hadaa galno sidoo kale waa youtube-na automatic watermark iyo waxay si caadi ah waaye. Qaybtan kalena waa qaybta adigaa ka maamuli kartid, marka waa arrin yaraan ii sheegaa qaybta comment iska tegaynaa. Ka rabnaa commentyada mid ka mid ah ayaa rabnaa in aa galno aqrino. Commentyada mid ka mid ah ayaa rabnaa waa karaa kan ay u qoran tahay Somali Journal wuu soo booqay jurnaalkayga, markuu soo booqday qoraalka saaxadda ujeedin waa sheegay, isagoo ku jirahna waa screenshot ka qaaday, haddana waanay akhrinaa. Wuxuu dhahay intan daawaday fiidiyogan keligiis maahan, wuxuu ka wadiyaa fiidiyoyada inta daawaday dambi dhaaf allaha iga dhigo, waxa meesha kumahaysidee aniga wax meesha kuma hayo, tiisa u raaceynaa boosax. Marka asagana tiisana janaal uu leeyahay, Soomaali janaal uu leeyahay, janaalkiisa ayaa firinaynaa. Meeshan ayaa keli ku siinaysaa, wuxuu applicationka wuxuu ku fiican yahay hataa isla qofka janaal leh janaalkiisa si automatic kugu xiraa. Hadda wiilkii oo aniga qoraalkaasi isu qoraaye janaalkiisa hadda kor joognaa, Soomaali Journal saada qaybta kore ugu jidiin aye, mana ku xumo waa iskarbaashaa ma xumo, laakiin qofka korbaashaa waa qofka sareeye waa inuu ahaadaa. Asiga dhan wuxuu haystaa 17 subscribe iyo 15 video. Allah mustacaana anigana markaa sheegaa 15 video mkuu i yaalay, waxaa haystay subscribe-ka 100 ka badan haystay anoo fahmin aye. Fiidiyogan hoosena wuxuu soo dhigay 11 July 2021 shan qofood ayaa u fiirsatay, waa 1 year ago waay haye. Midkan kalena 1 year ago kale waaye, 16 qofood u fiirsatay. Asaga dhan 3389 ugu sareyso saa jeclahay, waa 17 toban qofood 88 boqol iyo labaatan iyo boqol iyo labo wax saas ehle waay. Marka ay fiidiyogan ilaa kugu dharshay fiidiyogan fiiri hal sanofi oo yaalaa ya one views xataa ma helin, no views waay. Marka qof saas ah aa commentiga macno xurbiya inuu macnaha kugu soo anbaxo waray sheegay CK iyo arrimaheena iyo saddex xajiyo iyo baabujee iyo haddii wax iga sheegaano waa dhihi lahay. Walaakay waaye asigana xawaaye, uqumeene asoo koriyo, laakiin aflagaadada waa la